بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضيع الملك استوى جوكتان الكني وحرونتا تي في يونيفرسال وكل أيام مجالا ده هرجيسة وعد قصة مغنى وركي عالم كويد لسعود سياني وعبد الرشيد عبد الوهاب حسينة وده بدأ قوة وين وركي جانا وحا كمدة أودن كتبوتي وحا ما أنت شر وقفر ما يجود إلا بجاي سودا كواسي أو كلمة تلي هي وده مدى سعودي جاي ولي بجبوتي وعنا إلى مدى سي جود ككل السعودين لامها دولة هي ولي بجنا عسيا جارك اللوري هي gudoomiyaha maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa waxa uu sheegay inuu gabi ahaanba iska casilay xilki gudoomiyaha maxkamadda gobolka maroodi jeex isagoona gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland war saxafadeed uu ka soo saaray xafiiskiisa uu sheegay inuu gudoomiyaha gobolka maroodi jeex uu xilka ka qaaday ataliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen hawlgallo maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen magaalada Muqdisho hawlgalladaasi oo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad loo tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Magaalada Ankara ee dalka Turkigana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo shirkadda Guled Real Estate ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii shirkadaasi. Magaalada Hargeysana qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaa waxay ku soo bandhigay sidii ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May. Taasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo waliba kuwa kale oo faahfaahsanba ku soo dhawaada. Waxaa tii waan marka la daawaday ku soo dhawaada warkii oo fidsan wadanka Djibouti magaalada madaxdiisa Djibouti waxa uu maanta shir uga furmay guddiga laba geesood ah kuwaasi oo kala matalaya wadamada Saudiiga iyo waliba dawladda Djibouti waxaana guddiga labadaas ee dhinac ay kala matalayeen isla markaana ay ka socdeen laamaha dawladda iyo waliba ganacsiga gaarka loo leeyahay wariyaha Ahmed Cabdi Kariim iyo Maxamed ayaa faafaynta warkani waxa uu naga soo diray Djibouti guddigani oo shirkoodu maanta ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa waxay ka kala socdaan laamaha maamulka dawladda iyo ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay waxaana kulankani oo muddo 2 maalmood socon doona inta socda looga doodi doona iskaashi dhinacyo badan ka kooban waxaana waxyaabaha sida gaarka ah la iskula soo qaadi doono sida qorshe uu yahay ka mid ah ganacsiga maalgelinta waxbarashada gaadiidka dekedaha isgaarsiinta caafimaadka iyo waxyaabo kale waxaa shirkani garab socday shir si gaar ah u yeesheen ganacsatada labada dal Saudiiga iyo Djibouti kulanka shirkani ayaa waxaa la iskula soo qaaday wax isdhaafsiga labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal markii furitaanka shirkaasi uu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Muuse Barxadle oo ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee wadanka Djibouti Cabdiraxmaan Muuse Barxadle waxaan ka ahay Chambre de Commerce in vice president afraad baan ka ahay insha allah maanta si fiican bay noogu dhacday delegation suuudiyaagii wax badan baan ka wada hadlay oo miinooyinka diyaaradaha wax kastaan ka wada hadlay insha allah hadalku noo socon doonaa ilaa Bartoole si fiican waan iskula qaadanay waayo xitaa ilaa viisahan kala hadlay dadka baaca mushtarka viisahooga sidii la isugu furfurmi lahaa siduu baaca mushtarku u noqon lahaa sidii berigii hore Saudiga iyo Djibouti isku ahayd reer Djibouti oo dhan ay Sacuud ma noqon Dubay lama oqoon Sacuudiga un baa la yaqaanay taana dee wax dhacay wixii doonimaa dhacay imikaan sidaan iskugu furfurinay ay ugu horeyso viisaha ay dadka u furfuraan ayaan ka wada hadlay wayna ogolaadeen wixii oo dhan xaggii maritimekii baan kala hadlay badda wax badan baan ka bedelaynaa waxaan ka niri markabka Sacuudiga ka dhaqaaqay salala intuu dhigo dib looga soo qaaday 2 cisho dibadeed kii Dubay ka yimid wasaari baan ka niri maxaa dhacay wax badan baan ka bedelaynaa bay yidhaahdeen diyaaradii wayba furmeen linkii intii badnayd kaargoogii Sacuudi Airlines way furantay Djibouti wax badan bay ka wada hadleen Djibouti Airlines iyo delegation Sacuudiyaagan annaguna labada shambar waan isku xidhnaanaynaa haddii toole waxaan ka wada hadalay inaan anagu rog tagno oo comitee mix la sameeyo isku jira oo chambre de commerce-ka Djibouti ee ka Sacuudiga oo isku soo dhaweeya wixii dhibaato jira iyo wixii hawlo jiraba ka wada hadla shirkan guddiga laba geesoodka ah maanta uga furmay wadanka Djibouti ayaa noqonaya kii saddexaad oo yeeshan guddigani iyadoo shirkan kii ka horreeyana uu ka dhacay wadanka Sacuudiga Axmed Cabdi Kariim Maxamed Universal TV aad iyo aad buu umaadsan yahay daawadalkaasi waxaa wariyahayaga Axmed Cabdi Kariim Maxamed oo inaga warramayay shirkaasi magaalada Djibouti uga furmay wadamada Sacuudiga iyo waliba Djibouti iminkana magaalada Hargeysa
وحماتا مقالدة تنهر قيسا شير شرائد كوقب تاي قدوميه محكمة دا قبل كامرو دي شيح أحمد إسماعيل دلمر وعنو غار كم إذا ورباهين تا أشيغي إنو إسكاع سلي حلكي قدوميها محكمة دا قبل كامرو دي شيح بل سا قدوميها محكمة دا سراء سومالي لان ايا ورس عافداد وصو ساري وحا أو كشيغي إنو حلكاسي كاقا دي قدوميها عدبا أحمد إسماعيل دلمر قدوميه محكمة دا قبل كامرو دي شيح ويساقو كحال ليس عسلا ديسا يا وحا كميدا حدا لديسا وصاقا ورقا بلحيي ويجر فحل كابو دوميا محكوة دا قبل كامان كتكي يكي كرسو محل مادا لبا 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 حل باها لبا دا قبل كتكي تانا تيجا سيلا دي حل كيبو كاقا دينا دي كل جيه مفاقا دي كروا شرعيا حير نظام كرسوار كهيك وانا شرعيا قنا لطا شطان حير نظام كرسوار كهانيك وحا يمكا عاب حل كم قدوني محكوة دا قبل كامان نيمكو بيتا عدا عدا بايمكا عاب سيو كل جيه مفاقا دي كروا ما قلت لها شيء زال لفتي وشرعنا معها أنا كتبي مع التوبي ما قعابي يتوهر الله بعض ما نكتبي لكن ما حد قلت تتوهر وحنا قلت والله عري معي أنا كي قار أنا إذا كتبي مدري أربعة قارك وسوي شغيني مدري تمان سنة بس وسوي شغيني وحنا كبر أبي شغلة قرصوار ما حكوا دقولك أوضل أنا صاحي البنك وحكتي قرصوار ما حكوا دقولك مدري شعك وحكتي لأنه حكوا دم بيش أنت أفرت سنة ودم بيسي أي مكشان سنة بقى كسي ساريسي قدو ما حكوا دقولك مدري marka ana ka tagay walaal go'aan sabay walaal wallahi anu khilaafi imu muujisnaa sabab ee qofka been laga sheego hadaa wada shaqaynaysa dadka tagaysa anu khilaafi imu muujisnaa ana khilaaf umaan haynin isna khilaafi imu muujisnaa deenu qarsan ilaahay boqtaana ilaahay boq khilaaf naga dhaxay imu jirin qofku waxa fiican dadu wuxuu tabanayo isoo ku sheego marka ani waxa imu sheegay wuu qosliyay isoo dhaweynay arimaha ka hadlin tanna sharci uu ma raaco abdi maalig mu socdo ilaa imkaan taagan gobolkii laga soo qabtay ee burco ee togdheer ayaa awood la garnaqiisa way lagu celiyo way waara looga soo goosto in halka lagu garnaqo sabab gobolka maxkamada gobolka togdheer loo abuus kare ma jirto oo gobolka mar jeer loo keenay marka way taana waxaan sharciyaga iyo professionka aan bartay ee tahay farayo xeer kaabka yeen qaabta qodobka 3-4 oo kala sheega xuduudaha maxkamada Soomaaliland tii hadii hargeys wax walba qaan soo maxaa burcaha kharashkeeda looga baahay maxkamada gobolka togdheer ma la iska soo laabo marka xuduudana kala qabta xuduudda wax ku kala garnaqna xuduuddeeda gobolka Maroojo xumba ka baxsanahay wax kale ma jirno aniga aan uga jeeday lafteeda hadii cid ka xanaaqday lafteeda hadii cid ka xanaaqday oo cid ay dhibtay taana wax laaliyo wax uga jeeday ma jirto laakiin waa laga yaabaa inay kamid tahay waayaba isagu wii maka aad ay u sheegay salaad khilaaf ay ka dhaxay jeeys ana isiga tago dadka lama ribeeyay ana isiga tago waxa uu dalkaasi waxa uu ahaa gudoomiyihii maxkamadda gobolka Maroojo Axmed Ismaaciil Dalmar oo isagu sheegay inuu iska casilay xilkii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroojo balse waxa saxaafadda ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ee Soomaaliland aan ilaahda Aadan Haaji Cali Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday gudoomiyahaasi balse imika magaalada Muqdisho taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen hawlgallo maalmihii ay ugu dambeeyay ka wadeen magaalada Muqdisho hawlgalkaasi oo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad looga tuhunsan yahay xarakada Al-Shabaab wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa faahfaahinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho taliska booliska ciidanka Soomaaliya oo maanta shir jiraayid ku qabtay xaruntooda ayaa waxay ka hadleen hawlgalka ay ciidamada booliska Soomaaliya ku soo qabqabteen eedaysanayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hawlgalka ay maalmihii ugu dambeeyay ciidamada booliska Soomaaliya ay ka wadeen magaalada Muqdisho sidaasi waxa warbaahinta u sheegtay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya General Sakiya Xuseen Axmed waxaa si xawli ah u socda hawlgalladii ay si kaashanayeen shacabkii ciidamada qalabka sida dad badan waa la soo xiray intaas baare waa maantina la wadaaga hay'adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraad taariikhdooda ahayd 26/4/2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka hawlgalka sameeyeen degmada Heliwa sidoo kale hay'adaha amniga kaashanaya shacabka gacanta ku soo dhigay dhagar qabo xogtiisa lahaayay oo ka dambeeyay dil loo geystay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyay meesha joogani kaas baaristiina way socotaa isla degmadaasi waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo oo degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabku ku soo wargeliyeen ciidamada xaali saqli dhaxa waxaa la soo qabtay 6 ruux
oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay'adaha amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaasoo falal dhac ka geysanayay degmada Deyniile shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxnimo habeenimo oo xalay hay'adaha amniga oo ka sameynayo howlgal xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen gurigaas oo lagu iibay walxa maandooriyad maandooriya waxayna ka soo qabteen 9 jawaan oo maandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid ah hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay'adaha amniga ku soo wargeliyaan wax walba amni dara ah ay ka shakiyaan iyo naga soo wici kara nambarkii awl aan shaacino mar labaadna hadda shaacineyno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliiska. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Muqdisho. Waagaaga Daawud Liwaankaan nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warku caawa si toosa idiga imanayo iminkana magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Magaaladaas Ankara ee dalka Turkiga waxaa lagu qabtay kulan shirkadda Guled Real Estate ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo isagu ku sugan magaalada Ankara ayaa warbixintan inoo soo diray. xaflad aad iyo aad u qurux badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Ankara hoteelka weyn ee ku yaalla ee lagu magacaabo Safi oo ah hoteel caan ka ah marka la fiiriyo madaxda kala duwan ee dunida iyo guud ahaanba ganacsatada. mashruucan isaga waxa uu ahaa mid ay soo bandhigeen Guled Real Estate oo ah shirkad dhinaca iibinta guryaha dhismaha iyo weliba kareynta iyo howlo badan oo dhinaca becsharada bulshada u qabata. telefishinka caalamiga Universal fursad ayay u ahayd ka soo qaybgalka anigoo matalayay isla markaasina macaamil uu naga dhexeeyo shirkadda Guled Real Estate. waxaa halkaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaa ka soo qaybgalay madax fara badan oo ka tirsan dhinaca Soomaaliya, hadday tahay Libaano ama Mareyaal, iyo hadday tahay safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Ankara. dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Guled Real Estate mudane Cabdifataax Sheekh Xuseen oo ka warbixiyey aasaaskii Guled Real Estate iyo waxa ay qabato. waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda Guled Real Estate iyo shirkadaha saaxiibadooda dhammaantood nagala soo qayb galay shirka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. salaam kadib, shirkadda Guled Real Estate waa shirkad Soomaaliyeed oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka Turkiga si gaar ahna loo leeyahay. shirkadda Guled Real Estate waxay ka aasaasantay baahiyo badan oo ka taagnaa dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. waxaa la aasaasay shirkadda Guled Real Estate taariikhda marka ay ahayd 10-kii bisha 2-aad 2018. shirkadda Guled Real Estate shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah iibinta guryaha, dhisidda, kireynta guryaha, ganacsiga, dalxiiska iyo caawinta dhammaan macaamiisheeda shaqsalaa dunida dacladeeda mar walba ay uga yimaadaan dalka Turkiga. shirkadda Guled Real Estate waxa ay ku guuleysatay muhiimadii ay ka hawlgalaysay magaalada Ankara iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda shirkadaha Turkiga oo kale ah Fahdi Akbashi Inshaad, Umar Shahin Inshaad, Mustafa Jorkan, Sarkan Imla, Damin F Imla, iyo Yusuf Iki Imla. dhammaan shirkadahaas oo dhan in ay ka ibuujin ku sameyso ilaa 50 oo Soomaaliyeed. dadkii kale halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga mudane Suleymaan Maxamed Karshe oo u mahadceliyey Guled Real Estate isla markaasina bulshada ku dhiirrigeliyey inay kaalin mugla ka qaataan ayna dhiirrigeliyaan ganacsigooda. madaxda shirkadda Guled Real Estate kulmiyada la shaqeynayay shacabka, agaasimaha tiyaatarka, xildhibaanada, mashruucan oo aan kala dhigo ee dhiirrigelin
hirgelinta caabismayaasha ee dadka turki maadaama dadkii soomaaliyeed siday ognahayn dhammaantood hadda ay usoo wareegayaan ama yurub ka soo noqdeen ama soomaaliya ka yimaadeen maxaakimada ay imaanayaan dalka turkiga runtii arrintii waa arrin mudan dhiirigelin waana ku naasaya runaantii waxaan kaloo leeyahay ku dhiirigelinayaa ganacsisada soomaaliyeed inay ku taydaasa telefishinka caalamiga universal fursad ayay u ahayd ka qaybgalka runtii iyadoo la ammaanay qaabka iyo sida telefishinka soomaaliyeed ee universal uu yahay telefishin soomaaliyeed ee bulshada u adeega iyadoo guud ahaanba dadkii halkaa joogay ee aan la sheekaystay ay qireen universal inuu telefishinkooda yahay annaguna aan ka warbixinay waxqabadka telefishinka hadday tahay warar iyo barnaamijyo iyo hadday tahay barnaamijyada dhinaca gargaarka munaasabaddaas guud ahaanba guuleed real estate waxay ku dhammaatay si qurux badan oo ah sidii ay filayeen maamulkii sare ee soo agaasimay maxamed axmed xaaji cagbudhiga telefishinka caalamiga universal magaalada ankara ee waddanka turkiga aad iyo aad buu mahadsan yahay daawilkaasi waxau ahaa wariyahayaga maxamed axmed xaaji cagmadhigo ku sugan magaalada ankara ee dalka turkiga islamarkaana warbixintaasi inooga soo diray siyaasi ismaaciil hure buuba ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo wariyahayaga nuuruddiin culjoog ayaa waraysi gaara oo uu ku siiyey gudaha magaalada hargeysa nooga warramaya siyaasi ismaaciil maxamuud hure buuba oo ka soo laabtay socdaal gaar ah oo uu ku tegay waddamada turkiga iyo gadar waxa uu sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ay ku kulmeen magaalada dooxa ee dalka gadar ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan mustaqbalka labada dhinac gaar ahaan wadahadalladii istaagay ee u dhexeeyey somalilan iyo soomaaliya kiise waxa isku soo hagaagay kolkii anigu aan gadar hadilmiye joogay iyo booqasho kadisaha uu ku yimid hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha soomaaliya maxamed hadilmiye farmaajo de waa jirtay hadilmiye muxuu kolbaba hadduu meesha joogana inaanu hadilmiye arrimaha wada eegno khaasatan hadilmiye muxuu ahaa arrimaha anigu aan u baaciyay dhinacayga waxay ahayd maanta somalilan hadilmiye muxuu ahaa dad iyo dowlad ahaanba halka ay joogto degnaanshaha ka taagan wixii dowladdii hadilmiye jamhuuriyadii soomaaliya la isku odhan jiray inaanay hadilmiye maanta jirin ee de si wanaagsan loo wada fadhiisto loo wada hadlo oo arrimaha hadilmiye muxuu ahaa murugsanna hadilmiye muxuu ahaa murugaa laga saaro rofesor waxa laleeyahay kulan noocaasi oo wadahadalladii ku saabsan oo nuxur ka taabanaya in lala galo dowladdii soomaaliya waxay ahayd un in dowladdii inay joogto meesha oo iyadaa mateysho dadku doortay adigu sad aragtaa adigoo xisbi mucaarada inaad kulanka intaa la gashay horta waxway dadka waa in si wanaagsan u fahmaan xisbiga mucaaradku waa xisbi hadilmiye muxuu ahaa danaha qaranka hadilmiye muxuu ahaa ay hadil mas-uuliyad weyne ka saaran tahay arrimahan hadilmiye guud ahaan hadilmiye muxuu ahaa shaqadaydaaba siyaasi baan ahay weliba hadilmiye siyaasi hadilmiye muxuu ahaa uu dhuun daloolaa geeska africa sidan oo kale kulamo u dhacay oo tusaale guddoomiyaha xisbiga ucud oo faysal cali waraabe oo meesha le brusels oo kale kula kulmay eedayn badan baa uga soo korodhay kuwo wadani beeniyey oo horo yidhi lamaanaan kulmin oo sawiro lasoo dhigdhigayo layidhi farmaajiya nairobi bay kulmeen cabdiraxmaan cirre iyo xirsi iyo rag noocaasi taasna eed baa ka timi in sidaa laysu eedeeyo oo la yidhaahdo kulanka dhex mari kara dowladda federaalka ama soomaaliya cid ka socota cid somalilan ka socota oo aan mandate ku soconin waxa weeye waa qalad waana arrin dastuur jabin ah adigu sad aragta adaa dhegayso arrintu ma aha dowlad la hadal waa qof shaqsi ah oo maxamed farmaajo la yidhaahdo oo iminka madaxweyneha oo ay noqotay inaanu hadilmiye iska hornimadoonu is aragno hadilmiye kala wajdad mayno waa is wareysanaynaa waxbaanu isweydiinaynaa hadilmiye muxuu ahaa dadkuna inuu hadilmiye nuglaado oo uu qaato had iyo goolaada kuka laysu yimaada adiga in lagaa gacan sarreeyo adiga lagu isticmaalayo adigoo aad tahay qofka aan hadilmiye muxuu ahaa wahadilmiye cid gaadhsiin karina adigoon hadilmiye wax lagugu shubanayo anigu waxaan arkaa in hadi daciifnimo siyaasadeed ay tahay dadka qaar baa aaminsan in marka laga tago sidaa guud aad wada hadasheen arrintaa si garansadanta guud aad ka wada hadasheen inay jiraan rabitaan gaara oo rofesor buuba oo rabitaan gaara doorashooyin baa soo dhowaa laleeyahay soomaaliya arrimaha inaad ka qayb gelishid saasa dadkii leeyihiin dadka sida taa aaminsan maxaad ku qancinaysaa horta mushkiladda hadilmiye taagani waa cuqdada weeyaan adeer qof cuqdadi ku jirto anugu maanta waqhtu ku limin maayo sidaan cuqdada uga baabiin lahaa qof siyaasi aan ahay oo isku kalsoon
oo ogsoon wuxuu oranayo oo ogsoon danaha guud ee maanta yaalla waxay yihiin danta guud ee hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliland hadilmiye muxuu ahaa ku filan cid kastoo iga hortimaadiyo cid kastoo aanu ka wada hadalno mowqifkayga inaan si buuxda oo hadilmiye muxuu ahaa hufan ugu baahin karo Professor Ismaaciil Buuba waxa uu ka digay faragelin siyaasadeed oo uu sheegay in dawladda Imaaraadka Carabtu ay ku hayso Soomaaliland gaar ahaan hannaanka doorashooyinka waxana uu isku xiray nuxurka qodobada xukuumadu ay sheegtay inay ku heshiiyeen dawladda Imaaraadka Carabta kadib safar madaxweynaha Soomaaliland uu bartamihii bishan ku tagay waddankaasi iyo warmurtiyad ay wada jir u soo saareen xisbiyada kulmiye iyo ucudo ku saabsanaa doorashooyinka in horta siyaasadda hadilmiye adrooskeedu waxay ku waxay macna ku sameysaa inaad isu geyn karto waqaac kala duwan oo laga yabeeyay meelaha si gooni ah u kala dhaceen haddana xiraqaas ka dhaxeeya anigu waxaan u arkaa wasiirka arrimaha dibadda ee la socday hadilmiye madaxweynaha musabbihi ku tagay Imaaraadka hadalladii uu ku dhawaaqay iyo wasiirka daaxiliyadda ee hadilmiye muxuu ahaa dawladdu kulkii dambe isagoo la fadhiya hadilmiye xisbiga mucaaridka ee ucid isaguna arrimaha ku dhawaaqay in hadilmiye arrimo farabadan ka dhaxeeyaan mid waa mid sidoo ogsoon tahay hadilmiye wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ino sheegay in hadilmiye muxuu ahaa laa lagu soo heshiiyay Imaaraadka ay kamid ahaayeen sidii loola dagaalamay lahaa argagixisada daaxiluna kulku la fadhiistay wacid wuxuu sheegay xisbiga wadani in laga kaaftoomi karo oo hadilmiye muxuu ahaa xisbiga uu cidii xisbiga kulmiye ay kaligood qaban karaan doorasho waxa la ogsoon yahay arintaasi inay tahay arin khalkhal iyo dhibaato weyn keen karta ana waxay ila tahay kulka la yiraahdo hadilmiye muxuu ahaa wadani waa la janibaya waxaanu hadilmiye u diyaarnahay argagixiso iyo wixii dhibaato sameeyay aanu hadilmiye muxuu ahaa shaqo ka qabano dawladda Imaaraadka arintaas aanu kala soo hadlay cid kasta uu cadahay cida loo jeedayo sida waxyeeyeen iyadoo aanu ixtiraamayno hadilmiye walaalaha iyo hadilmiye carbeed ee hadilmiye Imaaraadka waxaanu aad iyo aad si dheer ugu sheegaynaa innaba inaanan hadilmiye muxuu ahaa u dul qaadan doonin wixii hadilmiye aanu aragno inay burburinayso geedi socodka dimuqraadiyadeed ee hadilmiye aanu annaku dadkayagu u doortay inuu noqdo sidaanu hadilmiye siyaasadeeda u maamulo Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba waxa uu xisbiga kulmiye ugu baaqay in dhigiisa wadani uu ku ixtiraamo miisaanka taageerayaasha uu haysto sida iyaguba ay ugu tixgeliyaan waa sida hadalka uu dhigay halka xisbiga uu cidna uu ku tilmaamay mid kulmiye taageero aan lahayn mabaadi' siyaasi ah oo cayiman Nuruddin Cali Joog Universal TV Hargeysa maamulka gobolka Banaadir ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo waliba ardayda dhigata mid ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho Umar Maxamed Soomaaliye oo ka mid ah wariyasha TV ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray garabkiina sanaye geeskayago guuleysta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yareeso ayaa maanta ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir halkaas oo lagu soo bandhigayay deeq ay iska soo aruuriyeen maamulka iyo shacabka degmada Boondheere oo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan caawinta ciidamada difaaca dalka ee ku sugan furimaha dagaalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Cismaan ayaa goobta ka sheegay in talaabada taakulaynta ciidanka ay waajib ku tahay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir waxaana uu u mahadceliyay maamulka degmada Boondheere iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi waxaan rabnaa inaan baaq u diro dhammaan degmooyinka in lagu daydo Boondheere oo libaax oo maanta u taagan inay ciidamadooda taageeraan waxaan rabnaa degmo walba shacabka oo dhan meel walba joogaan hay-adaha dowladda dhammaan waliba warbaahinta ayagana waxaan leenahay arrimahan oo kale waa arrimaha ugu qeyrka badan ugu muhiimsan inaad juhdi badan gelisaan marka waxaa farxad ah in haweenka gobolku barnaamijka ay bilaabeen oo ahaa shacabku inuu isku tashto ee ahaa karaamada iyo sharafka ciidamadeen kor loo qaado inuu maanta meel fiican marayo oo marayso markii shanaad
lagu wareejinayo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka iyo xubno ka tirsan xafiisada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tagay xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qulateyn oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir isla markaana dugsigani uu gacanta ku hayo maamulka gobolka. Dugsigan ayaa waxa wax ka barta caruur agoon iyo danyar isugu jira waxana maanta deeq ka kooban qalab waxbarasho gaarsiiyay maamulka gobolka Banaadir. Aamir Umar Ahmed Jakeeti oo ah maamulaha iskuulkaasi ayaa ka mahadceliyay deeqda maanta la gaarsiiyay. Salaan kadib waxaan idinku mahadcelinaa haddii aad noo keenteen oo u keenteen ilmahan yatiinka ah raamankaas keenteen annaga wax badan uu anfacaa gabdhihiina maahan hataa wiishiina wax u anfacaa annaga waa abuuraya wax badan oo aan suubiino farsamo wax la dhaho kulumaysigan hataa ama iskool industriyala jiri dugsiga farsamaha jiri in laba galaas kale aan helno farsamo aan suubin sidii ninka wax soo saari karo gabadha raismaalkeed inay soo saari karto wiilkan inuu wax soo saari karo. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Umar Ahmed Jakeeti ayaa sheegtay in ahmiyad ay siin doonaan sidii ay u caawin lahaayeen caruurta jecel waxbarashada ee wax ka dhigta dugsiga Qulateyn ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Annaga gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka haweenka waxaan u keenay harqaamo loogu talagalay inay ku bartaan farsamadaha gacanta oo ah inuusan dhalinyarada markuu iskuulka kasoo baxayo dhinac walbaba inuu ka dhisnaado oo ahaada inuu wax toli karo wax kombyuutarka yaqaano waxbarashada si fiican u dhammaystiran yahay shaqo alla shaqaduu helana inuusan dhihin waxaas ma aqaano uusa diyaar u yahay ardayga uu dhisan yahay dhinac walbaba oo shaqo lagu heli karo farsamo nooceena qorto ahaan lahayd aqoon ahaan lahayd gacanta ahaan lahaydba ardayga inuu diyaar u yahay aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaa insha allah maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyihiisu annaga gobolka Banaadir waxaan naga go-an badbaadinta dhalinyarada iyo waxqabadkooda iyo horumarkooda. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Waagaha Daawud iyo weli halkaan nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosan idiga soo tabinayna warkii caalamka. Magaalada Hargeysana ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay maanta ku soo bandhigeen siday ugu diyaar garoobeen xuska 18 May. Goobtii haddaba ciidamadaas ay ku soo bandhigayeen u diyaar garowga xuska 18 May ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo weliba asluubta. Waxaana haddaba u diyaar garowgii ay soo bandhigeen ciidamadaas ay ka mid ahaa sidan. Hagaag daawada kuwaasi waxay ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland oo iyagu soo bandhigayay siday ugu diyaar garoobeen xuska 18 May. Haddaba gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18 May ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo maanta kulan kula yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha guddiga qabanqaabada xuska 18 May ayaa waxa uu sheegay in xuskaasi uu ku dhacay xilligiisa islamarkaana fariimo kala duwan u diray bulshada. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo isagu arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan qodobkan maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino maalinta adduun meel la qabanayo iyo arrimaha maxaan ku dhahday ku taxalluqa dadweynaha shacabka Soomaaliland gudaha iyo dibadda joogaba aan doonayno in aan maxaan ku dhahday wargelinno anigoo ku hadlayo magaca guddigan oo gudoomiye ka ahay. Aad iyo aadna ugu mahadnaqayno aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ay u fulinayaan hawlaha 18 May
marka ugu horeysa ee diin may waxa la qabanaya maalinteedii caadiga ahayd ee bisha may 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qaranimada Soomaaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbishmay sanadkii hore waxay muqadilnay maalin ay sababtu ahayd rabadaan baa maxaan ku dhahdaa maalin kule ku horreynaysay hadda iminka bisha rabadaan waxay noqonaysaa bisha lixdeeda iyo haddii alla dhahdaa aynu filayna marka 12-10 baa ka hadhaya ay diinmay suuragal uu noqon kari wado inuu muqadimo aynu maalintaas soo qadimo sidaa la asligeed waxaynu maxaan ku dhahdaa ay ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaadad shacabeenaha reer Soomaaliland ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ku nool ee haybadda iyo sharafta leh ee xorriyaddan aad iyo aada u soo gartaadiyey ee nabadgelyadeedii iyo maamulkeedii iyo dowladnimadeedii iyo qaranimadeedii aad iyo aadka ugu soo maxaan ku dhahdaayay uga soo shaqeeyey ee halkan ka dheer u soo maray ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey ee suurageliyey maanta inuu dalka Soomaaliland uu nabadgelyo uu ku suntan yahay caalamkii adduunuhuna uu nooga markhaati faray dalal badan oo la aqoonsan yahay oo mintaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaarada ku wada nool nahay ba nabadgelyada ka aynu kaga fiican nahay waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiinaynaa maadaama aynu dabaaldegayno 18 guuradii waxaan ku dhahday qaranimada Soomaaliland kasoo wareegtay inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargaroobno dadweynuhu u diyaargaroobo magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda gaar ahaan maamulada dowladaha hoose nadaafadda magaalada gaar waxaan u faraynaa udud u faraysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah dadka maxaan ku dhahdaayay ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dareerada waaweyn inay aad iyo aad uga shaqeeyaan inay la shaqeeyaan maamulada waxaanu kala doonaynaa inaanu kasii dardaaranno dadkana aanu wargelinno had iyo jeer maalinta ay diinmay dadku yahay dabaaldegaya farxadda awgeed dhallinyaradu aadbay gaadiidka u socodsiisa waa hay-ad daawad yar kaasi waxa ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed isla markaana ahaa guddida qabanqaabada xuska 18-kii May oo isagu ka hadlayay arrimaha ku saabsan xuska iyo maalintaasi balse iminka magaalada Muqdisho kuwa lagu wacyigeliyey ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee General Kaahi Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho culimadan oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta waxa ay tageen xarunta ciidanka taliska booliiska Soomaaliyeed iskool bulusiya ee magaalada Muqdisho muhiimadda culimadan ay u tageen xarunta taliska ayaa waxa ay ahayd sidii ay ula hadli lahaayeen ciidamada booliiska iyo asluubta ay halkaasi ku sugnaa xubnaha ku sugnaa goobta ayaa waxaa ka mid ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka taliyayaasha ciidamada booliiska asluubta iyo saraakiil kale oo ciidanka ka mid ah culimada ka timid waqooyiga dalka Maraykanka ayaa sidan warbaahinta u sheegay anugu dhowaada shaqada laidiin idmay ee jagooyinka iyo garaadooyinka la idiin siiyey inaad u gudataan sida ugu sarreysa waayo nabigu kulay salaatullahi wasalaamu calayh إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه إلى هاي وحن جعلي هاي قفكين مركو عمل سمينا إنه عمل كان نفط قرب بيقه وبقولك يا بقول أوكيان اسمك هنا يسوينا لي أنا جاء أمانك يكون هيا إن أطلنا تنك شقينا إياه وأنا عيبه هجرة اسكم الملك ما تعالى وبوليس لا نشبقاتا هل كوانا بعيسا ما قرن مرة هذا حسيسان محوغايا سومار مرة حسيسان محوغايا islaamnimada hasisan waxoogaa yara maxaa yeelay arsaaqda calooshaada gelaysa ilaahay baa qoray mana badin kartid mana yarayn kartid sidaa darteed
ku qaraacsanow waxa meesha u taagan tahay inay tahay alla dirtii koow labo dalkaaga saddex dadkaaga magac iyo inaad ka tagto legacy inaad ka tagto ma dhicinso maaha haybadda dhaawacmaysa shabaab keliya maahane qaybbaad ka noqonaysaa kow ammaanada nabadaynta soomaaliya inaad qaadataan oo ilaahay aad tala saarataan culimmadana aad kaashataan ilaahay idinkiisaa ku guulaysan doontaan laba waajibaadka idinsa waxa waaye naxriis inaad naxrisataan ummadda iyo kalgacayl askari rasuulku wuxuu leeyahy fii tabasumika liwajhi akhiika sadaqa walaalkaa uu wejigaa u furto sadaqo waay adiga buliisaa tahay militari hortaagan cadow dagaalamaya mitid militariga hortaagan cadowga uu la dagaalamayo inkastoo cadow kale uu jiro oo qodobka ugu dambeeya aan ka dhigayo oo walaalka heesta waddaniga qaaday oo dhahay iska soo saara waa dhib soomaali aan qabno iska soo saara waa waajib guri kastoo soomaaliyeed la rabay qofka dhibka hayo oo dulmiga samaynayo ee wax dilayo wax qarxinayo farta inay ku fiiqaan ay soo saaraan nin walba waxaa laba qaranka meesha inta kaga adan inuu qayb ka qabto rijaashaas haddii la helo rijaal buliisa oo rag ah rijaal wasaarad kasta yacni hayo dhisa haddii la helo waddanka waa dhismaa insha allahu tacaala taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka maxamed yuusuf madaale ayaa ugu dambeyn goobta hadal ka jeediyey waxaan mar kale u mahadcelinaynaa mashaayikhda iyo culimadii halkan muxaadarada noogu soo jeediyey waxaan u rajaynaynaa inay taliyayaasha si gaara u kulmi doonaan waqti dhow wixii ka soo baxay ee natiijahan ay taliyayaasha noo soo bandhigi doonaan maxamed cali waheliye universal t v magaalada muqdisho aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha iyagaa maxamed cali weheliye oo inooga warramayay warbixintaasi kulanka ciidamada booliiska somaalilan lagu wacyigelinayay balse iminka magaalada boosaaso xafladan ku qalinjabinayna ardayda sanadkani ka baxday galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ee xamdaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada boosaaso wariyaha iyagaa maxamed madani ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada boosaaso xafladdan oo ahayd mid isugu jirta saddex qaybood oo kale ah qalinjabinta dafcaddii afraad ee galaaska sideedaad ee dugsiga xamdaan arday dhammaysatay xifdinta qur-aanka kariimka ah iyo ardayda ku guulaysatay tartan aqooneedka dugsiga xamdaan ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga ee magaalada boosaaso ugu horreyn maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee xamdaan ahna maamulaha dugsiga dhexe ee xamdaan ustaad cabdisataar cali cabdi iyo maamulaha guud ee dugsiga ustaad cabdulqaadir ayaa ka warbixiyey xafladdan halkan maanta waxaa jooga hortiina ardaydii fasalka sideedaad ee iskuulka sanadkan ka baxaysa kuwaasoo ah dafcadii afraad ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 horey iskuulka waxaa ugu baxay saddex dafco oo ka horreysay kuwana waa dafcadii afraad waxaa maanta farxad weynii ah aniga ka cabsitaar ahaan ardaydan halkan joogta qaybtood inaan ahaa macalin barahoodii higaada waagay xadaanad ahaayeen inaan qaybtood u dhigi jiray fasalka xadaana isla markaasna aan heerar badan isla soo marnay oo marxaladii kala duwanaa dugsiga hoose dhexe iyo kii waxa weeye hoose iyo kii dhexe baan isla soo marnay anaa macalinkooda sayniska iyo macalinkooda xisaabta aana maamulahoodii nasiib weyn waxaa misna maanta noo ah anigoo waxa weeye ku wareega xafiiska dugsiga sare oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga sare inay ardaydu nasiib u yeesheen anoo barahoodii inay sanadka igula soo wareegaan dugsiga sare taasina iyaduna waa nasiib aad iyo aad u weyn waan u bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay xafladda qiimaha badan maamul iyo macalimiin iyo waalidiin ilaahay subxaanahu watacaalaana waxaan leeyahay ilaahay ha idinka abaalmariyo intiina meesha fadhida dadka casumay oo fasalka sideed ka qalinjabinaysa dadku idinka idin jeedaan iskuul kastana sumcaddiisu waxay ku jidhaa gacanta ardada markaa ka qalinjabinaysa dhinacooda qaar ka mid a ardayda qalinjabisay ayaa goobta ku soo bandhigay macluumaad ka turjumaya aqoontooda istiqlaal wanaakhudu numuudijan bilistiqlaali jumhuuriyati soomaali saabiqan falistiqlaalu huwa ataxaruru min ayi suldatin khaarijiya biayi wasiilatin kaanat ida kaana hada listiqlaalu mashruudan fahada yucabaru canhu bishibin listiqlaal somali youth league on 15 May 1943 tt young men with big dreams come together in club in muqdisho to establish the somali youth league israel
in order to emancipate Somali nation from the colonialism. Annagoo ku faraxsan oo ah dafcadii afraad oo haddana nagu soo socda aan ognahay imtixaankii wasaariga oo shahaadiga ahaa oo aan doonayno in aan taariikh weyn aan ka soo hoyno annagoo ah iskuulka Xamdaan bin Rashid. Waalidiinta dhalay ardayda ayaa dhankooda ka hadlay xafladani. Marka in ayagana aan soo dhaweyno una sheegno in waxbarashadu aysan dhammaan, cumriga bini'aadamka dhammaantiis inuu waxbarto ayaa la rabaa. Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdinta qur-aanka kariimka ah iyo ardayda kaalmaha hore ka galay iyo ardayda ku guulaysay tartan aqooneedka dugsiga Xamdaan, iyadoona sidoo kale ardaydu ay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiinta wax soo baray. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay deegaanka Buulagaduud ay ka hirgelisay mashruucyo ay ka mid yihiin saldhigyo booliis iyo weliba leerka cadceedda ku shaqeeya. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo. xubnahan waxay ka koobnaayeen wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxayna u kurgaleen xaaladda deegaanada Baarsan Gooni, Buulagaduud iyo deegaano kale. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale mashruucyo ka hirgelisay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose sida deegaanka Buulagaduud oo laga hirgeliyey cisbitaal, iskuul iyo sidoo kale saldhig booliis. Deegaanka Buulagaduud oo inta badan aysan gaarin adeegyada dowladda ayaa hadda waxaa laga hirgeliyey cisbitaal, iskuul iyo sidoo kale saldhig booliis, waxaana la filayaa in ay dib ugu soo laabtaan dadkii hore uga barakacay, kuwaas oo ka baxay xilliyadii ay socdeen dagaalada u dhacay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka Xubinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, wasiirka Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ee Jubbaland iyo taliyaha ciidamada Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyn booqday xarunta maamulka deegaanka Buulagaduud, iskuulka deegaanka Buulagaduud iyo xarunta hadda la doonayo in laga dhiso cisbitaalka weyn ee deegaanka Buulagaduud. waxaa sidoo kale ay soo mareen deegaano badan oo uu ka mid yahay Baarsan Gooni, Qamqam, Yootoy iyo deegaano kale, iyagoo ugu dambeyntay xariga ka jaraya saldhigga biliiska ee deegaanka Buulagaduud. wasiirka xubinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa wasaaradda amniga ku wareejiyey saldhigga ciidamada biliiska ee deegaanka Buulagaduud iyo sidoo kale xarunta soolarka oo lagu wareejiyey wasaaradda macdanta, tamarta iyo beyha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. wasiirka xigeenka ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey mashruucyada kala duwan ee halkan laga hirgeliyey. mashaariic ay qabatay dowladda Jubbaland oo ay u qabatay shacabka reer Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose, mashaariicdaas oo ah saldhigga deegaanka Buulagaduud oo ah buildingkan hadda dhex taaganahay ama dhismaha hadda aan ku dhex jirno, iyo dhismayaal kaloo fara badan oo qaarna gacanta lagu haayo qaarna la dhameeyey, inaan daah furno ayaan maanta u nimid aniga iyo wasiirada kaloo saaxiibaday ah iyo dhammaan dowladda qaybaha nagala socda. waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadcelinayaa dowladda Jubbaland lix bilood ka hor sida ay ahayd deegaanka Buulagaduud. waxay ahayd meel baaba'san oona lahayn police station, oona lahayn iskuul, oona lahayn isbitaal, oona lahayn xarumihii adeega bulshada dhammaantood. Ilaahay mahadii, maanta waxaa diyaar ah dhammaan xarumihii adeega bulshada. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa saldhigga booliiska deegaanka Buulagaduud ku soo dhawow. Barnaamijkan saad awalba la socoteen, sidoo kale mudane wasiir, barnaamijkii aan wada wadnay oo ahaa solar systemkii oo ah midka ugu horreeyey oo yeelatay deegaanka Buulagaduud, oo nasiib aad u heshay ninka ugu horreeyey, wasiirka ugu horreeyey oo Buulagaduud weyr ka sheeday inaad adiga noqoto, ku soo dhawow. waxaan rajaynaynaa inaad sii ballaarin doonto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay wadaan mashruucyo kala duwan oo la doonayo in lagu horumariyo deegaanada Buulagaduud, Qamqam, Yoontoy iyo sidoo kale Baarsan Gooni. waxaana hadda la filayaa sidoo kale inuu bilowdo dhismaha jidka laamiga isku xiri doona Kismaayo iyo Buulagaduud. dadka ku dhaqan deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhaweeyey mashruucyadan ay hirgeliyeen Wasaaradaha Arrimaha Gudaha, Amniga iyo sidoo kale Wasaaradda Macdanta, waxaana sheegay in si buuxda ay ula shaqayn doonaan Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ilaahay dartiis ugu celinayaa iyo howlihii noola qabtay wasaaradda macdanta iyo biyaha
وزارت الرماها جوها وهاو هاي نوقبتين اسبتال هاي نوديس هاين ايوه استيشن كي هاد المانتا نولفري ايوه ليرر مغالي دو دانا ايوه حاجة ابنغا او جيتك ايوه مالك استنح قعان نغسي مسعود عبد الله ادن تيفيق يونفرسل مغالي حفلة لغو تاغيري اي دولة دا الصومالية ايا وحا لغو قبتاي مغالة دا اني روبيا حرونتا ودن كاكيا وليا ايقا السدي عبدي تاليل ايا فافا انتا وركن وحي نغسو دي مغالة دا اني روبي kulan kan waxa mid lagu taageeray dawladda Soomaaliya ayna soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee xafladda ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la taageero dawladda Soomaaliya hadda ka jirtay uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawo waxa halkan fadhiya gabdha Soomaaliyeed waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed caawo inaa isweydiino maxaa dalkii ka jira seeta hay xaaladda dalka Soomaaliya nabad ma noo degan tahay dawladda ma rabnaa inay noo jirto ma dawlad la'aan aan rabnaa seer rabnaa inaan nabad ku helno nabad iyo dawladna ma kala maarmaan maadaama ay gabdha Soomaaliyeed caawo joogan wax badan aanu ciil qabay in laga hadlo doorka dumarka ku leeyahay siyaasadda ama ka qaybgalka nabadda waxaan jeclaan lahaa caawo inaan laba eray ka ilaahdo dowlad la'aan ma noolaan karto aan sheegno dowlad aan rabnaa nabad aan rabnaa gabdhow insha Allahu bikirin inaan noqono kuwii door ka qaata garab istaaga dowladooda walaalaheen xanaaqsan oo ama maanta ka soo horjeeda dowladda gabdhaanahay walaalahooda aan ka hortagno aan dhahno walaalayaal oo see wax u jiraan waa ka hortagi karnaa dowladdan waa u tagi karnaa iyagana waa u tagi karnaa annaga xuduudna celiya ma jiro maamul goboleedyada aan aadno ilma u diinka aan wacano dhalinyarada aan wacano cid kasta aan hortagno walaalayaal oo annaga na dilaysaan dayaarad ma raaci karno waxaan rabaa inaan maanta sheego dowlad la'aan cidina ma noolaan karto dalkan aan joogno waxaan ku noolnaa dowladnimo waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan mid u sheego dowladdan inaan mid u sheego ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal nimba maalin buu qabtaa qof maalintuu alla u qadarayno qabtaa waxaan leenahay haddaanay haweenka aan cod dheer ku leenahay dadka haya waqtigooda aan u dayno maal haddaad wax taraysana maalintay taasi dhammaato diyaar baan nahay qof meesha ka sii wadaayo annaga waxaa naga go'an inaan dowladda la shaqeyno waxaan naga go'an inaan dowladda la jaanqaadno waxaan naga go'an inaan dowladda ayidno waxaan naga go'an nabadda ka shaqeyno waxaan naga go'an amniga naga go'an هيبت وحد كل هذاي دول كاغو هويو مالك لكم مليد سبي عبد التاليل يونيفرسال تي في حلبان ما حد سلاد او كم اذا حلبان ندا بارلمان كان سوماليا ايا وحا وعيل البيوديو او كهير قريي ديگانو هوسي ما دا دقمدا قرو عهل وانو عيل كاسي ساقو حاريقا كتري ورياه يغا محمد عبد الولي توحو هيا فافاين توركن انو صودري deganada qaar ee hoos taga degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud waxaa muddo sanado ah ka jiray abaaro saameeyay dad iyo duunyo waxaana meelaha qaar ah ka jiray abiyalaana si taasi looga gudbo xilbana mahada maxamed salaad oo ka mid ah xilbanaada baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkan dambe ku sugnaa deganada Galmudug ayaa hirgeliyay celal biyoodyo dad badan ayaa ka maadiyeen maadaama adeegada aadka ugu liitay dadka deegaanka ayaa qayb ka ahaayeen biyaha deganada Xodale iyo Oodale oo saaka xilbana mahada maxamed ada salaada oo boqday ayuu xariga ka jiray celal biyoodyo shacabka ku sugan deegaanka ayaa ka soo qayb galay xafladda xariga looga jiray celashaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in yaraatay baahida loo qabay biyaha marka la hirgeliyo celal biyoodyo ayna u mahadcelinayaan xilbanaamaha maxamed salaada sida uu hawshan isugu xilqaamay baahida deegaanka jirta waxay ahayd ilaa 100 kilometir yaa laga soo biyoodoni jiray dadku wuu aqan jiray dadka jilicsan waa aqan jiray dunyada iyada warkeeda iska dhaa abaar iska dheer iyo mid gaabanba way ahayd biyo la'aanta xaggeeda deegaamaha fara badan ayaa ku nool oo aan la koobi karin oo ilaa hadda u jirto xuduud 100 kilomitir xagga neexita aa ku noolaatay dabin gooyi ceel yiraahdo noqon dabin gooyi waa lagu noolaaday marka waxaa naga dhiman matoorkaas mahad maxamed salaad xildhibaanka sharafi is allah ku siiyo
دیگه کان شعب لارن هد دگن اهل بیود ایا لیا قضاي اول اهل ملها چرین و هم اریو چرین بلام بال یه گر اهل یه ملک فک فک یه مل در سه بیو که ایمان چرین یسی لوگ عرض چرین یسی مان تیون فرق دیگه نبوده هیا مان تو اهل میدیهین یه لعلان لوگ عرض سبت ایتای و یه دیما تغناهیش راتن دلار یه واحد میده متغناه که آن دست مان تلگ دیگه کان دگن لakin mana der der sida umat tangan ayu segarasle sida beli di sida umat tangan ayu dah bul sida beli hidupai sida bagasi mana sida biu wajaran. Ini kan ada mantan ansor marnai, hodale itu adalah mantan anjugno. Ujud itu pada mereka alasi macam ankenai, inan bulshadi degana degan kan, anku sokar merno halat dua tu ugarno. أفرنا أي هذا جديد عن منطقة كونغنيميت سدوا كلنا عن دراسينا ونعرفنا بهيها كل جرا. حلبان ما هذا محمد السلاد أي شيء من وصولنا مجستير دونا هذه جدا كلمة ديجان كوايا كبيرين وحبر الشدا يسدوا كلا عافمات كوادت كديجان كوي شيء جن إن أي أحد يقول لي تان. سدي مركي عن دين ميت هو هري عن كذا بلن قاضي إنن كيني دونا. مشاريع ذا سوقيب كم إذا نهدى أيتمد أيان تنكرن إذا بلن قاضينا إن شاء الله إلهي نوسو ديبو ورجالنا إلهي نوسو ديبو ونكين دونا ديجان إن شاء الله دي اللي يرادو عالك الروح يسا ما أنت مرك عن صومرني وحياة كلهم كصدر دونا ياجر إن شاء الله سي باهيها أما على سيدا صارن ديجان ذا صورنا كإيماني أيد الروح إذا عن قيب أو قاضي النصيدي ونلقى خفيف لها أما وشقين لها صول رأود البن وإماد دونا إن شاء الله مطور كليه ومشاقي دونا مطوري صولر باوك وشاقي دونا عيلكو دي الله ودل أوغل هذا ديغان ندا باهيا كلي كجران النوشيك تين سيدو كلي ميلفوك فوكو إلا بغل إلا تن كيلومتر لوغا إمانا يو باهيو إكجران بيا الآنادن أيضا روحي دوحان اسكو دينا بحان كاقبا كرن إن شاء الله إنان كاقبا نو محمد عبدولي توحو تي فيغا عالميغا هيلو فيرسل قرو عيل wax garadka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka awlaweyn ayaa waxa ay ka dalbadeen dawladda dhexe inay wax ka qabato isbaarooyin la soo dhigay deegaanka awlaweyn iyo waliba nawaaxigeeda wariyayaga abdi wali cali online ayaa faafaynta warkani inoo soo diray odayaashan iyo wax garadkan oo kulan ku yeeshay degmada awlaweyn ee gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegay in aan la aqbali karin isbaarooyin horle oo odayaashu tilmaameen in la soo dhigay degmada Walloween iyo Nawaaxigeeda waxa ayna ka dalbadeen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in ay wax ka qabtaan cabashadooda gudubni sinafoosaarta la ajlishay uleyskaasi taa shirkan jiraadna ay qofsan ciidan beeleed oo la ninsheelo oo isbaaro dhigilaan laami oo meel dawladda xukumaaso oo in naftirshe oo dawladdiina fiirsadaaso markaasay taawna ninsheena nin iska tilmaama xildhibaan xildhibaankaasay taawna la dhahaaw jeesaw jeesaw iyo ciidamada isku aruri hirshabeele hadii sidinka dhaqsiyaha badan dawladda federaalka iyo dawladda koonfur galbeed madaxweynayaashay xildhibaanadii hadii nidaagu hayaan way ku codsadaan in sidi dhaqsiyaha badan marka degmada Walloween afshe iyo saddex isbaara dhigay marka xildhibaan qaran iyo maleeyaani maadaama qabiil usu noocaas hirshabeel usu maleesiyaan andirsadi may codsadaan dawladda dhexe iyo maamulka koonfur galbeed si dhaqsi ah ina xildhibaanka iyo maleesiyooyinka isbaarada in degdegno qaado qabadeen dib iyo haay aawadiye dib iyo arageen aawadiye waa in qabani dad xildhibaan qaran kuna mudani oo ku tirsan hig shabeelle oo siiska deeyeen geega koonfur galbeed oo danti ay lahaayeen oo kusuu biisadeen walaahidiisiyaan i dhaheen oo wal ii helisiyeen in jirle oo horleynii dulmiyeen xildhibaan waay aragaanay xildhibaanka deegaanka lay soo raxaaw ama soo dhabaaya waa arag jirni xildhibaan jeesow waay maleeyaanay xildhibaan qaranaa mudanay managane way nagaday xildhibaan oo isbaara in samadoonkan imaamulkan nabad wada hadii nabad alfadaan dhibshee waa ilaahay jinka libdheel wan ku dhug lahaa iyo meeluu taalo on waxaas ma qaadadaano lanku hadda kooy xildhibaanka dhib xoog leh wada in may la fadaa imaamulka la fadheedo la sheekoodo oo la kalo magaas u wali cali online tv ga caalamiga ah ee universal
gobolka shabeelaha hoose walaweyn wadal qaar kamid ka lumaysatada ku dhaqan magaalada xeebeedka Barbara ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waliba horumarinta kalumaysigu aba yaraatay wax qabada aanay ka geysanin kalumaysatada ku dhaqan magaalada Barbara wariyayaga maxamed abdullahi soo fariista ayaa faafaynta warkan Barbara inoo soo diray kalumaysatada magaalada Barbara oo shil isugu yimid ayaa maanta cabasho oogan ka muujiyay wax qabad la'aan ay sheegeen inaanay wax waxtar ka helin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalumaysiga ee Soomaaliland sidoo kalena waxa ay kalumaysatadu tilmaameen in sariibadihii iyo goobihii ay kalluunka ku iibin jireen in dad gaar loo xidhay isla markaana ay dibadda ka joogaan waxaanay kalumaysatadani ku baaqeen in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalumaysiga la kala qaado isla markaana mid kasta wasiir gooni ah loo magacaabo iyagoona baaqaasi u diray madaxweynaha Soomaaliland waxaana ugu dambeyntii eedo culis u jeediyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Gaafaadhi oo ay sheegeen ilaa iyo intii loo magacaabay xilkaasi inaanu marnaba ka soo agwareegin aagga kalluumeysiga ee magaalada Barbara waxaan ayaa lagu kalluumeysiga magaalada Barbara waxaan ku hadlaynaa inaan aad iyo aad u dhaliilayna kula cambaareynayna wasiirka kalluumeysigu inaanu ahayn waayo waxa uu nagu yiri waxaan mamnuucay jiriifka waxaan mamnuucay dooyaha carbeed waxaan mamnuucay wixii ajaanib waxaan mamnuucay indha tooshla wixii kale oo dhan soo daayay ayuu indha tooshli oo qura laga reebay kol imi kale waxaan quraalka shabaag baa lagu qaybiyay qalab markaasaanu aragnay in intii aanu halka lagu qaybiyay waan la qaybiyay mooyaan ninka lumaysiga oo qaatay ma jiro marka waxaan loo leeyahay wasiirka kalumaysiga madaxweyne Muuse Bihi Cabdi laga qabo ninkan Gaafaadhi waxaan quri meesha u baabiyey waxaan leeyahay madaxweyne wuu dulma yahay kalluunlo waxa la waxaad u soo dirtay idima siiso way wada gaajoonayaan tii baybaa ku wada laysay raasiga shabaagtoodiina iyo xoolaha iyo dawa alla waxa la siiyana qofka arabaa la siiyaa wasaaradda kalluumaysiga waxaad u soo samaysaa wasiir kalluumaysiga oo gaar ah madaxweyne laba wasiir isma wada wadi karaan madaxweynihii wasiirkii kalluumaysiga iyo kii cadhiga mid ma wada noqon karaan wasiirka kalluumaysiga wasiir gooniya madaxweynaha noo noqdo anaga waxa la waxay wasaaraddu noqotaa haba yaraatay ma jirto waxay siisaa un broseesada bay siisaa shibig shibig iyo alaabtii la siinay lagu soo dhigay kalluunka lagu soo dhibeynaa waxa la waxaanu ka aragnay ma jirto waxa la siiyaa un broseesu ma la siiyaa anaga ciidaba hoos nooma eegto inuu jiro iyana wasaaraddu anaga nagu dhisantayba ciidaba ma nagu oga aniga kamid kalluumaysatada gobolka saaxiib wasaaradda wax caawinaa kamaanu helin wasaaraddu caawimada waxay siisaa dad dhergay anagu haddaan nahay kalluumaysatadii cidisaan nooma soo eegto kalluunkii uu dayacan yahay gaadiidkii friisaro noomay samayn marketina noomay samayn alluun baa noqodaniyo anaga kalluumaysatada murugmaalka gobolka saaxiil waxa allaale wax wasaaradd noo qabatana ma leh waxa lanoo tarana ma leh dee waa dadka kalluumaysatada way dulmiyiin dulmi baa ku jiraan anagu dee meeshan dad un bay u tahay wasaaradda anaga wasaaradd nooma haddaan kalloolnahay intaan meerada haystay broseesada haystay dhiigaystay ee dadka dhiigmiiratada un bay dee u tahay broseeska wasiirka Gaafaadhi waxaan leenahay dee u eeg hoos muruqmaalka maxamed cabdillaahi soo faristay universal tv magaalada Barbara wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga maxamed cabdillaahi soo fariste oo ka warramayay qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada kalluunka oo iyagu cabasho ballaaran ka muujinaya wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii TV ga Universal oo aabeenimadani caawa si toosa idiga imanaya xarunta TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba akhyaartii kale ee ku sugnayd studiyaha TV ga Universal ee magaalada Hargeysa dhammaantay waxaan idiga tagayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.